السلام عليكم دمان خياري waxaan idin rajeynayaa dhammaan inaad fiicantiin kusoo dhawaada madbaqa xubul cayn mar kale waxaan sameyn doonaa maanta macsuub oo aad looga jecel yahay wadamada jasiiradda carabta hatta Soomaalida laftirkoodu way jecel yihiin waynu isticmaalnaa marka inagu waxaanu naqaanaa Fatamuus waana noocyo badan yahay inta kadib waxaan idin xasuusinayaa inta channelka ku cusub waxaan idin leeyahay subscribe daha si aad ula socotaan fiidiyoda aan soo dhigno oo midka xiiso badan yahay jeliska ama gambaleelka ku dhufta like gareeya oo share gareeya wad mahadsantihiin yaan bilaabo waxaan xal dhahdaa halka waxaan ku haystaa koob barkii oo daqiiq ah waan shandeynaya halkan sidoo kale waxay ku jira budo oo take a step back to see the truth around you sidoo kale halka waxay ku jirtaa in yaro madaxa waa fariisul oo qiyaastay qofku ka isaga qiyaasan kara laakiin waa fariisul intaan ay ku jirtaa halkan waxay ku jirtaa sonkor bay ku jirtaa marka haaf uma baahanahay halkan sidoo kale waxay ku jira xabaasud ayada laftirkeeda haaf bay ku filan marka qof walba isaga ku qiyaasanaya oo arkay daqiiqdu inta uu baahan yahay si ayna u jilcin marka la isku qoyo wala isku yara xashiya imka waan xashay waxaan yara dhigayaa 10 daqiiqo tobankii daqiiqo imka way dhamaadeen marka waan laba hayaa insha Allah soft bay noqotay aad bay u jilicsan tahay masha Allah markaan kala bixiyay saliid yar baan marinayaa dhexdeeda kana in yar oo daqiiq ah ku duldaadinayaa
waxaan u soo gudubnay marka qaybtii labaad. qaybtii hore saan u sameynayay sabaayada oo darkiisii. waxaan ka soo saaray mashiinkii aan shiiday sidaa bas bay noqotay dixeem. muuska ayaan burburinayaa. muuskii isaga inboo wada bururiyay saas ku diyaar ku yahay. waxaan ku darayaa sabaayadii aan rabtay. waan isku walaaqayaa markaan si isku dhex galaan muuskii iyo sabaayadii. fiican bay isku dhex galeen. culeyska waxaa dareemsayaa si fiican isku dhex galeen wax qarax aan u jirin. aanka si fiican bay isku dhex galeen wax dareemsaa malqaacada inaanu ka dhacayn inuu qoyday ilaa aad ka rido mooyaane. intaasi saas bay diyaar ku tahay. waxaan ku darayaa qishdadii. walba qofkii jecel inuu ku badatan oo ku wada darsan karaa, laakiin si anigu imika haaf xoogaha ayaan ku darayaa marka 4 loo qaybiyo 3 ahaan ku daray. kan waxaan ku ridayaa saxni kale.
intii igu hadhay ayaan marinayaa. sidoo kale halkana waxaa igu jira yogurt maxaa la dhahdaa marka strawberry iyo maaha nooc kale waxa weeyaan caano dhanaan yogurt uu kala duwan yahay caano dhanaan baa ugu fiican. qishdadii baan haddana waxaa ku darayaa si uu u noqdo wax jilicsan oo aad iyo aad fari ismiid. waxaan ku darayaa marka sabiib yar, waxaan ku darayaa lowskii, sidoo kale in yar oo koosada ka markaan intaas oo dhan ku daro waxaan ku darayaa malab. sidoo kale waxaan ku darayaa in yar oo ahayn xabaasud. markaa sidaas uu diyaar ku yahay macsuubkii ama fatamuus. markaa waxaan ku yar foqayaa kan ما شاء الله. sidaas buu diyaar ku yahay